dadka barakacayaasha ee ku nool kaamka degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ka deeriyay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin. Dadkan oo dadkii xoolahooda ku waayay abaartii dalka ka dhacday ayaa sheegay in xaaladda ay hadda ku sugan yihiin tahay mid aad u adag, isla markaana ay dowladooda uga baahan yihiin garab istaag. Waa kuwan dadka kaamka barakacayaasha Qoryaale ku nool oo ka waramaya dhibaatooyinka haysta iyo fariimo ay u direen madaxweynaha Soomaaliland. saddex sano saasaan u tubnay oon casbaanu ahay war waxba nalama tari war waxaanu leenahay nala soo gaaro haddaan Qoryaalena dadka halkaa yimi waxa weeye dadkii xoolihii ka baxeen xoolihii ka baxeen baa meesha yimi waana badan yahay wax baahiya badan baa jira erool aanu leenahay caamiyaanu leenahay naaf aanu leenahay umulo aanu leenahay marka baahidayadu waxa weeye waxtar wixiina siinaya dowladda iyada iyo hay-adaha iyaga islaamka waanu doonaynaa gacmo fayow inaanu ku soo dhaweyno iyaguna ay nastaraan wixii ayna tari karaan tii xooluhu ka baxeen waanu aanu nahay dagtaada taag daran dadkii soomaalilayna waanu ku abtirsanaynaa wax waxtareena lama soo gaarsiin baahi baana soo saartay dhinac walba waa ka baahana waxbukabuu dadku leeyahay oo wax baahan buu leeyahay wax waalan buu leeyahay wax bar lawa buu leeyahay balbalada waxba ma weheliyaan wax la huwado iyo wax la xidho iyo wax lagu shubto midna ma hayo waxaanu nahay dad caydhoobay xoolii ka dhammaadeen waa dadkii xooluhu ka baxeen oo magaalada kooraha bariga iyo kooraha waqooyigaba ka degana waa weeye dadka kan wuxuu baahanyahay marka hore gargaar Ilaahay iyo gargaar bulaaalbi iyo wixii tabataabayraay intaasuu u baahan yahay maxamed faarax bile telefishinka star hargeysa